dowlada dalka britain ayaa isku diyaarinaysa inay dhiigga dadka ka badbaaday xanuunka coronafirus ay u isticmaasho la tacaalida bukaanada isbitaalada jiifa ee xanuunka la hildaran qaybta dhiigga iyo xubnaha kale ee jirka ee n h s ayaa ka codsanaysa in dadka qaar ee ka soo kabtay xanuunka covid inay dhiiggooda ugu deeqaan dadka si loo qiimiyo daaweynta jijaabada ku jirta rajadu waxay tahay in unugyada dufaaci ay saameeyeen ay gacan ka geysan doonaan in lagu nadiifiyo fayrasyada dadka kalemarana bilaabay mashruuca weyn oo arintan lagu daraasaynayo oo ku jiraan inka badan kiyo saoo oo isbitaal marka uu qofku hayo cudurka covidhanaanka difaacoodu waxuu filceliya abuurista unugyada ilaaliya jirka kaasoo ka hortaga fayruska muddo kadib waxa dhismi kara unugyada waxaana laga heli karaa blasma oo qeybta biyaha ee jirhka waxay hadda usoo dhawaanaysaa bukaanada kasoo kabtay xanuunka covid sia u eegaan haddii dhiigga blasma dheecaanka aan midabka lahayn ee dhiigga kamid ah ee laga qaado caafimaaday ka kaasoo la siin karo kuwa weliil xanuunsanayo xanuunka coronavirus qoraal ka soo baxay hay-ada caafimaadka ayaa lagu yihi waxaan saadaalinaynaa in marka hore lagu tijaabin doono si dawo degdegah loogu heli karo fyruska covidhadii si buuxda loo ogolaado tijaabooyinka waxaa la eegi doonaa in haddii dheecaanka qofka caafimaaday lala xiriirin karo xawaaraha bukaan socodka covidee soo kabashada iyo fursadaha badbaadada haysta dhammaan tijaabooyinka caafimaad waayo inay raacaan hanaan adag oo ogolaansho ah si loo ilaaliyo bukaanada loona hubiyo in tijaabooyinka adeg lasoo saaro waxaana si dhow ula shaqeynaynaa dowladda iyo dhammaan qeybaha kale ay quseyso si aan ugu dhaawno hanaanka aansixinta sida ku dhaqsaha badan uguna macquulsan dhowr kooxood oo kusugan dalka u k ayaa raadinayaa inay isticmaalaan dhiigga caas isbitaalka jaamacada eeisbitaalka jaamacadda ee wellis u h w oo ku yaala gadif ayaa toddobaadkan ku dhawaaqay inadoonao inay dooneyso inay tijaabiyaan tichnologiyada rofesor sir robert lergen madaxa kadimiyadda cilmiga caafimaadka iyo agaasimaha fulinta e iskaashiga caafimaadka kaasoo ku jiraan kin college london iyo saddex isbitaal oo waaweyn oo london ku yaala ayaa sidoo kale la rajaynaya inay sameeyaan isbitaalo kale wuxuuna doonayaa inuu isticmaalo dhiigga bukaanka aada ku xanuunsanaya ee ayn lahayn ikhtiyaar kale oo aan ahayn daaweyn halka tijaabo qaran oo ballaaran ay socoto wuxuu yidhi waa niyojabi lahaa haddii aanan arki lahayn bukaanada qaarkood qaadanayo qaabkan daaweynta todobaadyo gudahood aynu rajayno in tijaabeedka qaran ay si dhaqso leh u dhaqangeli doonaan